munaasabad ballaadhan oo lagu maamusayay xuska maalinta aidska adduunka ee 1 December ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta hay-adda bisha cas ee magaalada Hargabo. Munaasabaddaas si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ilhaan Maxamed Jaamac, afhayeenka xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Hore, guddoomiyaha bisha cas ee gobolka Sanaag Axmed Maxamed Xaashi Kulukulu, madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka, isuduwaha wasaaradda qorsheynta, isuduwaha wasaaradda beeraha, ardayda wax ka barata bisha cas, waayeel iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha hay-adda bisha cas ee gobolka Sanaag Axmed Maxamed Xaashi Kulukulu oo ugu horeynba munaasabaddaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xuska maalintan iyo hadafka iyo ujeedada looga gol leeyahay oo uu ku tilmaamay sidii bulshada caalamka looga baraarujin lahaa halista cudurka HIV AIDS-ka iyo siyaabaha looga badbaadi karo. Waanu guddoomiyuhu intaa raaciyay in maalintan laga xusayay dhammaan badacallada dunida. Waxaa kale oo uu ka warramay guddoomiyuhu sida hay-addoodu ay uga qayb qaadato la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka. Waxaanu intaa raaciyay in hay-addoodu ay bixiyaan durus iyo tababaro caafimaad ku wajahan cudurka dilaaga iyo siyaabaha looga badbaadi karo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Hore, afhayeenka xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Dr. Axmed Maxamed Jaamac Caray, isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sanaag Xuseen Axmed Cabdulle, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf Tegel, iyo madaxa xafiiska AIDS-ka ee gobolka Sanaag Xasan Koore iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba ku dheeraaday halista iyo aafada cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka iyo sida looga badbaadi karo. Waxaanay tilmaameen in cudurkani uu galaaftay nafo badan oo ku kala nool wadamada caalamka, waxaana dhammaanba mas-uuliyiintaasi dayarta uga degeen inay ka feejignaadaan siyaabaha kala gedisan ee cudurkaasi lagu qaadi karo iyo inay ka hoos galaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ilhaan Maxamed Jaamac oo ugu dambeyntii munaasabaddaasi ka hadashay ayaa iyaduna ku nuuxnuuxsatay khatarta uu cudurkani ku hayo bulshada caalamka iyo siyaasadda xukuumadda Soomaaliland ay ku wajahan la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka iyo sidii bulshada reer Soomaaliland looga badbaadin lahaa. Waana wasiirku shacbiga Soomaaliland uga baaqday in la fududeeyo guurka si danyartu ay uga badbaadaan siyaabaha u sahlaya danyartu inay qaadaan cudurka HIV AIDS-ka. Waxaana ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay si weyn ugu mahadcelisay hay-adda bisha cas ee munaasabadan soo qaban qaabisay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Hargabo.